ka aaminsan tahay, weligay ma aaminin qaran, qarankuna nooca ma noqdo. Waxaana lagu dhisay been, waxaana jirta qaacida caama oo la yidhahdo kullama buniya alfasid fa huwa alfasid. Waad u jeedeen inay faasid tahay oo ay aasaasiyaadkeedu been tahay. Waxay hadda magan gashay oo u hooyatay oo garab ka dhigatay ninka la yidhaahdo Hooley, oo aad ogtihiin inuu yahay suldaan feeg ah, beenawaas youtuber ah. Waxay nimankaasi hadda ku niyaayiroonayaan oo xafladii 26 June ay ugu casumeen oo uu banaanka la taagan yahay. Alxamdulilaahi, waxaan ku guulaystay harti inay aqbalaan inay Soomaaliland qayb ka yihiin. Garaadada waxaa noo socda wada hadal, waxa weeyaan waana la ictiraafaydi weeyaan, iyo ictiraafka soo guxayay iyo maqaam sirana lagu soo dhaweeyey iyo wama ila dalik. Taas waxaan kaga jawaabay qarannimada. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo maxaad qaran ula baxday. Waxaan qaran ula baxay ma dhoweyn magacan markaan xushay. Waxaan ahay qof Soomaali ah oo runtii ku dadaala inuu ka hadlo inta Soomaalida oo dhan ay digto. Cadaaladda cadaalad u yaqaana, dulmigana dulmi u yaqaana. Haddaad hadda iga urinaysaan janiimadan aad ka wadaan lascaanood iyo eeri sooliyasanaag iyo cayn, waxaad dib u dhegaysataan kiliibyadaydii aan kaga hadli jiray dagaalada ceeref wey oo idinka dhex mari jiray iyo suluxaan ka geystay. Ilaahayna subxaanahu watacaala baan ku mahadinayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaanay dowladnimadu habar habar ahayn oo aad been iyo khiyaal ku nooshihiin. Muuse Bixi maalintii la doortay waatuu gibiray ka khudbadeeyey oo yidhi reerkii aynu ka guulaysanay gabadhoodu guur ma leh, reerkiina ka guuraysanay gabadhoodu guur ma leh. Ereygaa waxaa laga yaabaa inaa iska ilowdeen oo wax sahlan u qaadateen, laakiin ereygaasi wuxuu ahaa fariin fayrisa oo khatar ah oo dadka mustaqbalkooda godweer ku riday. Reerkii aynu ka guulaysanay buu yidhi gabadhoodu guur ma leh, idinka dhexdiinnina ahay. Maxaad markaa isleedahay wuu u yaallaa waxaad u bixisaan darafyada oo minoritiga ah? Ku dheeraan maayo Habar Yunis iyo Garxejis iyo dagaalka, Habar Yunis iyo Garxejis iyo dagaalka inta hadashay oo khaladkaasi inuu khalad yahay qirtay, oo saxafiyiintooda iyo salaadiintoodu kow ka iyo laba ka yihiin, waa u mahad celinaynaa. Arab baa dhulbahanta dhalay, maxaa aftayaashiin u maqla weydeen wax badan baa ayidin idinla hadashay, su'aal ka mida bay ahayd. Arab waxaan rabaa inaan ku idhaaho oo luuqaday garanayaan aan ugu sheego, wuxuu yidhi abwaangaariye, waxaan gudubtiisu hadhin garaad leedu og yahay ninkaaga masuugageed. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Habar Jeclo waxaa nagaga xun Ciise Kayd, ninka la idhaaho oo Arab ah, oo yidhi xasuuqa lascaanood ka socda waxaa laga difaacayaa Ethoobiya. Arab kama hadlin, wayna u taallaa taasi. Arab baa dhulbahanta dhalayna wax badanoo la dhalay baa Arab baa ka dambeeyey dhulbahanta la dhalay. Nimanka lascaanood duminaya badankooda dhulbahanta dhalay. Maxaad u tiriyaan la isguursan? Waan qabaa mataladaas, waana adkaynayaa, waa aragtideyda shaqsiga ah. Maxaa yeelay dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma daraadaan. Nimankii la dhalay cadaawadda ay u muujiyeen lascaanood, duqeynta arxandarrada ah nimanka wada, siyaasiyan kuwa xamar ka difaacaya oo ninka buurana kow ka yahay, dhammaantood ogtiba loo yahay. Marka ma garanayno kuwii hore loo dhalay oo weliba wax la baray, ninkaa buuran oo kale Kanada ka tegey, Kanada abtigiisaa keenay, wuxuu yaqaano oo ku shaqa tegey Kanada ku bartay. Haddana waa taasa. Waan qabaa anigu nimanka hablahooda in loo daayo, inta hadda ahayna lagu sharfo, hablo dambena aan la siin. Waa iga talo, waa soo jeedinayaa inay dhaqan gashana waa jeclahay. Habar Jeclo, maxaad ka odhanaysaa? Habar Jeclo ma garanaya xigmad ka wanaagsan intii aadan carabaan hore uga xigtay adeerkay awowga Ilaahay u naxariisto, oo ahaa saboolkii waxa la kibirka waa lagaga saaraa, salaaliyo walle lacagta yurub weydin sidataa, salkeedaan ogaan. Habar Jeclo, waana sugayaa.
su'aalamada waad arkayseen, waxay burca ka sameynayeen. Ninkii kala hadlayay maalintii dhoweyto, maalintii hore oo dagaalku bilowday, shalana hadlayay waa arkayseen. Habar jeclo waxaan kaloo odhanayaa isla aadan carab, ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Intaasaa igaga filan, wuxuu yidhi, kumanaan sane taa amxaar calan kor taagnaa, oo dahabka kuusan ahaa sida kashkaashkaas, kasina waaye ceydhinka waa la iska kariyaa, mana kororsan deriskood sidii laysu kaashado. Caqligii kabcada weeraray bay keenayaan weli. Habar jeclo, cashar kuma qaadan kalshaale, ma garan intii laga dilay ama ay dileen, ma garan qiimaha derisku uu leeyahay, ma gelin diinta iyo dacwadu wixii burco loo yaqaanay magaalada ragga oo shareecada Islaamka ay ka hirgashay, kuma filaan wixii tafsiir iyo xadiis lagu dul akhriyey. Waxay ka jawaabayaan oo hibanayaan waxaynan garanayn. Waxay ka helaan bay leeyihiin, waxay ka helaan bay leeyihiin. Waxaan xusuusteeda ka go'ayn marnaba jamaahiirtana aan xasuusanayaa waxa weeye inay habar jeclo ogaadaan hadda iyo mustaqbalkaba. Aada waxa xusuusteeda ugu dheer fantasiyihii burca lagu qabtay ee la yidhi 30,000 wiil baa diyaar oo dagaalka inay galaan, iyadaan la garanayn wax laga hayo, iyadaan la garanayn waxa ka maqan, iyadaan la garanayn dadka waxay ku dilayaan ama lagu dilay ay ku dhimanayaan. Iyaga waqtiga iyo taariikhdeenu u deyneynaa wax badan ka odhan maayo. Intaa waxaan kaga baxayaa Hargeysa iyo Burco su'aalihii iga yimi. Waxaan rabaa inaan ku xajiyo oo aan laba u kala qaado. Maalin dhoweyto su'aal baa waxa layga soo weydiiyey, waxaad adeegsatay ereyga laydhaahdo adoonti derisyada, oo waxaad sintay baa laygu yidhi Puntland iyo Somaliland. Asal ahaan background-kayga waa la yaqaanaa aniga, waxaan ka hadlaana waa recording-na way duuban yihiin. Maanta iyo maalintii la aasaasay Puntland, aniga muhiimadda ay leedahay deegaan ahaan iyo dhalasho ahaanba marna igama gedman. Laakiin waxay ka gedmatay oo garan waayey oo addoon u noqday nimanka la yidhaahdo Arinjan, waa nimankii siyaasiyiinta ahaa ee gobolka matalayay. Saad ka war haysaan gobolkaas la yidhaahdo SSC waxaa la haweystay oo la qabsaday markii Puntland la dhisay. Maamulkaasi Puntland la yidhaahdo ayaa laascaanood gacanta ka bixiyey, mar walbana halkaa waxaa fadhiyey madaxweyne iyo wasiiro iyo niman 17 nin oo xildhibaano sheegta. Maalintii la qabsaday laascaanood, dadka deegaankaasi way dadaaleen, wayna is-abaabuleen, waxayna sameeyeen inay hubki ugu badnaa gataan sida maanta oo kale. In wax lala qabto iska daa, in la garab galo iska daa, xornimada in lagu taageero iska daa, maamulkii ay dhiseen inuu la shaqeeyo iska daa, waxaa la kala furfuray oo la kala tuuray parolo group oo niman dhul baahantaha ka shaqeynayaan. Qisadan uu ka sheekeeyey oo sharaxay ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub oo Cali Khaliife dhex martay faroole, intaa faroole waxaa gacan ku siinayay niman dhul baahanta ah oo maanta jooga stiilna kuraasta qaybtood ku fadhiyaan. Nimankaasa waxay noqdeen addoon, waxay u noqdeen Arinjan. Waa nimanka ka ganacsanayay sharafta dadkan, laakiin iyagu aan sharafta lahayn. Waa nimankii iibsanayay dadkan mabaadidooda, laakiin iyagu aan mabaadida lahayn. Waa manaxayaashii ku naaxay dadka SNM loo gacan geliyey wixii ay lahaayeen. Lama arag weli one person intuu ka dhiidhiyey meeshaas ninkii la odhan jiray isheeg, ninkii faroole su'aalaha weydiin jiray xildhibaanka ahaa reer Redwood, hal kelmad gobolkan in uu yidhi ninkaasaa jira, isagana waa loogaa faroole ugu jawaabay. Kalshaale dagaalkii ka dhacay, ninkii siidhiga u siday oo lahaa intaasaanu ka dilay oo afka SNM ku hadlayay xaabsad u ahaa. Jamaahiirtu meelha ku qorteen xaabsad u ahaa. Intaasaanu ka dilay ninkii lahaa wuxuu ahaa xaabsadeed.
xaabsaday garowa inta lagu soo dhaweeyey baa roogcas loo dhigay iyada oo lagu xumeynaya cali khaliif. Way joogeen nimankaas, waa ninkii la sanad gacanta ka bixiyey, waa ninka ahayd in lagula xisaabtamo. Cabdiweli cali gaasi wuxuu yidhi oday baa nooyey, baana soo dhaweynaa oday baa nooyimi, bal ilaahay baan idinku dhaarshee oday baa nooyimi buu. Rajadayda waxay ahayd talow ma la toogan doonaa, ma la maxkamadayn doonaa, ma la xiri doonaa, nandhaaf ma la odhan doonaa, laakiin roog cas baa loo dhigay. Nimankaasi hal maalin waxaa la yidhaahdaa qabla alislaam baa waxaa jiray nin caabida oo meel tuulo ah buu wuxuu ku caabudi jiray ilaahay subxaanahu watacaala. Tuuladana waxaa ka dhicaystay macsi aad u badan. Markaasaa malag baa loo diray oo la yidhi tuuladaa soo halaag. Malagii tuulada markuu yimi wuxuu arkay ninkaa caabidka ah oo 40 sano ilaahay aan caasiyay subxaanahu watacaala. Ilaahay buu nabi wuxuu yidhi ilaahow meeshaad igu tiri soo halaag, ninka noocaasa baa jooga, 40 sanana kuma caasiyan adiga. Isaga ka bilow buu yidhi, maxaa yeelay 40 kaasna ku cibaadaysanayay, halkaa wixii ka dhacay kelmad kama odhan. Soo khasif baa isagana ka bilow. Nimankaa garowa jooga oo arrintaanoo ma jeerteen anigu ma haysto, ama hartiga kale ma haysto anigu, laakiin waxaan haystaa oo addoon u aqaanaa nimankii ka tanaasulay waxa ay ahaayeen hal digmo oo ay leeyihiin iyadoon cashuur ka qaadin, hal digmo ay leeyihiin iyagoo aan ka talin, oo taleex oo 90 kilomitr u jirta loogaa waxay ka sameeyeen arrintan oo iyagu ay hogaaminayaan, inay maanta ka faalloodaan dhiiggii dadkan laascaanood waxaan maanta ka socdaa. Adeer siyaasina ma keenin, garaadna ma keenin, dhallinyaro yaryar oo hablo iyo wiilalaba keenay oo ciidda u galay welina dhigooda uu qabanayo, in maanta laga ganacsado oo Facebook iyo wax lagu qoro oo Muuse bixiyo 15 sano aan loo joogin maanta loo jawaabo, absolute wax la aqbali kara ma. Sidii ay gashaantiyeyihiin lagaga galqaatay garow iyo gruubkii fadhiyegu wax laga waayo, niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Surat vanteen ma. Waxaan marka rabaa inaan nimankaa xasuusiyo ilaahay subxaanahu watacaala haddaad garanaysaan, oo wax damiirihi haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diinah oo ay damqanayaan sidii ummaddu loobeen waxay darajo ku sheegayaan waa dalaal madhan. Niman bow diyaarsaday inay idinku gaadhaan. Waa nimanka aqbalay CID-da Puntland.